haddii salaada aad tukanayso imaamka ku daba tukanayso ay jahriya tahay oo imaamku markuu faatixada akhriyo suurad kale uu kor u akhrinayo haddaad faatixada akhriso shibdhe wax kale ha akhrin dhegayso tu akhrinayo imaamka haddii salaadu ay tahay salaad sirriya ah sida casarka iyo duhurka iyo rakacadaha dambe ee cishaha oo kale rakacada dambe ee maqribka oo kale hadday tahayna faatixada markaad akhriso haddii imaamku aanu rukuucin suurad kale waa iska akhrin kartaa dadkii qaar waxaad arkaysaa imaamkii markuu salaada dadka tujinayo faatixadii aamiin la yidhi imaamkii markuu faatixada akhriyo imaamkii oo akhrinaya maxay suuraddii kale buu isna suurad kale iska wata imaamkii wuxuu akhrinayaa maalan wadduxaa isna halkan uu leeyahay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil dad isku xidhan oo shaqo isku leeya ma moodid waryuu imaamku wadduxaa u akhrinaya aduu kuu akhrinayaa de adiga ayaa kuli suuraddan kale akhri markaad faatixada akhrisid salaadu jahriya tahay shibdhe dhegayso imaamku suuradda uu akhrinayo ha akhrin qofku marka wuu iska akhrinayaa mar kasta lama raba inaad akhrisid dhegayso markaas ta imaamkaad raacaysaa waa dhegaysanaysaa waxaa qalad ah dadka qaarkii oo safkii salaada ku jiro imaamkii salaaddii tujinayo oo akhrinayo ayuu faatixadii kor u akhrinaya bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin waxaad moodaa inuu keligii tukanayo waa inaan la maqlin codkaaga faatixadaad akhrinayso iyo waa inaan la maqlin waa inaad iska ilaalisaa hoos u akhrisataa markaad dhammayso rukuucdii halkaa waxaad ruknigii koowaad baad ku jirtaayoo salaadda xidhashadeedii ah iyo faatixadii akhrinteeda ruknigii labaada waxaa lagaa rabaa inaad rukuucdin seed u rukuucaysaa marka saynu marka hore u xidhatay oo kale wey gacmaha saddexdii meelood aynu sheegnay meel ka mid unbaad gacmihii geynaysaa waa in aad markaa farahaagu halkaa u jeeda aad rukuucdaa markaad rukuucdo sunnaha nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxa weeye labada low inaad qabato lafaha lowga ama jilibka baad saa u qabanaysaa dadka qaar baa jilibka dushiisa oo halkaasa qabta markaasuu saa u qabanaya qofka waa qalad qaar baa jilibka hoostiisa qabta meesha dhudhunku ka bilowdo baa qaar qabsadaan jilibkii waa ka booday rukuucdaasi marka dee kuma jirto ansax ma aha waa inaad lowga qabsataa lowgaad qabanaysaa lowga markaad qabanayso waxaa sunno ah gacantaadu inay sidaa u toosan tahay oo jilibkii aad saa u qabato farahaaguna ay kala baxsan yihiin sida qof cantuugayoo qabanayoo kale saa u qabo sidaa uma qabanaysid sidaana uma qabanaysid saasaad u qabanaysaa farahaagiyoo kala baxsan ayaad saa u qabanaysaa lowga haddii markaa aad keligaad tukanaysana gacmaha wax yar baad ka fogeynaysaa tartarradaada ka yara fogey wax yar halkan maaragtay feerahaaga iyo sararahaaga ka fogey gacmahaaga oo ha ku dhejin haddii laakiin cid kula tukanayso dee xaggan iyo xaggan waa lagaa xiga waa inaad ilaalisaa oo aadan dadkii daafadayn oo iska ilaalisaa dhabarkaaga waa in dhabarkaagu saa u qoto madaxaaga hoosu ha u dhigin sidaa ha odhan sidaana madaxa ha odhan madaxaaga halkiisaas ku beeg adhaxdaada waa inaad ku beegtaa rasuulka saxaabadu waxay leeyihin markuu rukuuco haddii dhabarka biyo lagaga shubo biyo lagaga dhibciyo biyahaasi way ku sugnaan lahaayeen kama ay daatiin marka qofku haddii iminka biyo dhabarka lagaga dhibciyo maalan oo uu madaxa kor u taago biyuhu dib bay u dareerayaan hadduu foorarana biyuhu xaggee usoo dareerayaan xagga hadduu laakiin siman yahay qofkii biyihii meeshii lagu dhibciyey ayay biyuhu ku sugnaanayaan rukuucda maxaa ugu yar waxa la akhriyo subxaana rabbiya alcadiimi sida saxiixka ku timi abu daawuud wuxuu ku daraa wabixamdihi haddaad ku dartidna waa kuu bannaanta haddaad ka reebtid oo tidhaahdo subxaana rabbiya alcadiimi keliya haddaad tidhaahdidna waa kuu bannaanta sidaa awgeed waxaa marka sunno ah in aad 3 jeer tidhaahdaa lagaa rabaa sida waajibka haddii imaamka hore u soo kici waayo ha aamusin iska wad intuu soo kacayo doo 3 jeer baa tidhi waa rukuucsan yahay weli imaamkii sii wad subxaana rabbiya alcadiim iska sii akhri intuu soo kacay ha aamusin adigu sii akhri oo maaragta intuu imaamka soo kacay malad akhrisa subxaana rabbiya alcadiim adkaaro kalaa jira haddaad doonto dhowr adkaaroodoo kala duwan baad akhrinaysaa subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waalruux سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظم اللهم لك ركعت بك آمنت ولك أسلمت خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي وما استقلت به قدمي أذكارها اسكال الدوان ودن واكو آخر كتا
kala duwan waad ku akhrin kartaa hal rukuuc keliya ba dhowr arkaanood kala duwan ku akhrin kartaa rukuucahana waad kala qaybin kartaa waa soo toosaysaa marka samica allahu liman xamida markaad toosayso gacmaha kor baad u qaadaysaa sidii aynu sheegnay ayaad markaa odhanaysaa samica allahu liman xamida markaad istaagtid ba rabbanaa walaka alxamdu rabbanaa laka alxamdu allaahumma rabbanaa walaka alxamdu inta way ku bannaantay inaad tidhaahdid kadib waa sujuudaysaa allahu akbar oo waxaa la rabaa sujuudda intaad odhanaysa iyo ficilkaagu inuu wada socdo waa sujuudaysaa markaa sujuudid 7 xubnood baad ka sujuudaysaa halkaa wejiga laga sujuudo af soomaaliga salaan baa la halkaa salaanta ah iyo sankoo wada socdo waa 1 labada calaacaloodna ku dar waa 3 2 iyo 3 labada low ama labada jilibna ku dar waa 4 iyo 5 labada lugood faraha ku yaala faraha caaradooda hore ku dar iyaduna waa 6 iyo 7 toddobada hadday wax iska kaa dhimaan sujuudaadii naaqis baa ku jira faraha marka la dhigayo sujuudda lama ogola inaad lowyada agteeda dhigto dadka qaar baa markay sujuudayaan meesha markuu dhulka u fadhiisanayay uu gacmaha dhigay ka qaadi maayo markaasaa markuu sujuudayay nin garbaduub u xidhan baad moodaayo isagoo saas u sujuudaya oo labadii low agtoodii gacmihii yaallaan waxaa la rabaa gacmihii markaad dhulka dhigayso sujuudda inaad dhigto labadaada dhagood hareertooda weli markaad dhigayso faraha see loo dhigaya faraha waa in 4 farood saa aad isugu dhajisaa waa in isku dhegan yihiin suulkuna waa inuu saa ka yahay saas rukuucdii saasay ahayd soo maaha rukuucdii waxaanu nidhi faraha waa la kala kaxaynayaa oo lowga saa loo qabanaya laakiin sujuudda 4 farood waa la isku dhejinaya rasuulka sunnihiisa caynkaasu ahaa calayhi salaatu wasalaam cumar ibnu alkhataab oo isagu amiir almu'miniin ahaa khulafaa uraashidiinkana ka mid ahaa ayaa sunnihiisa waxaa ka mid ah suulka inuu faraha ku dhejin jiray oo sidaa odhan jiray isagu marka haddaad suulka ku nabto halkaa oo 5 faroodba saa tidhaahdo waa kuu bannaan tahay oo waa sunnihii dee khulafaa uraashidiinku inaynu qaadanno waa layna faray haddaad doontana tii nebigu samayn jiray horaad ku daysan kartaayo suulkiiyo gaar u taagan iyo farihiiyo caynkaasa baa sujuudaysaa sujuudda markaad 3 jeer subxaana rabbiya alaclaa tidhaahdo waad ka soo toosaysaa sujuudi allahu akbar baad odhanaysaa waad fadhiisanaysaa marka lugta bidix labada lugood cidhbahooda inaad ku fadhiisato labada sujuud dhexdooda way kuu bannaanta inaad lugta bidix sidaa intaad u babacdo oo saa u jiifiso badhidaada halkaa saartid oo ku fadhiisatid lugta midigna aad saa u taagtid oo faraha sidaa tidhaahdid way kuu bannaanta lugta midig inaad yara janjeedhiso oo maaragtay dee saa ugu taagi lahayd inaad sidaa tidhaahdo iyadana waa bannaanta wax dhibaato amala labadii gacmood gacanta midig farahaasoo kala baxsan ayaad waxaad saaraysaa halkanna waxaa weeyaan bawdadaada iyo jilibkaagaad saaraysaa intaas isku taalla gacantana calaacasha ah bawdada saar farahanna lowga saar saasaad markaa odhanaysaa waa gacantaadii midig farahaagii oo saas ah gacanta bidixna sidoo kale waxaad saaraysaa bawdadaada bidixda ah iyo lowga inta u dhaxaysa